السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل سودة وكرر ساقون شانل يا كرر ساقون دوت كوم لبضبة معي هو عبد الله عثمان وحنا راه نسود نيا مع شرحتي قدام بي جوجل برودكتس كجوجل اللي كم يديهم جوجل دوكس جوجل شيتس يا جوجل سلايدز وان صبر انا ميد والبا يا وحلو استعماله يا قاب كهو شقي وان صبر انا مركام عشر كان مانتا وحن كبران دونا قيب عن دافع جرني وي كم يديهم تولس كا اكستنشنس كا يا هلب يسدح داس اي نوات عشر كان ku baran doonaa hadaan tooliska ku horeyno waxa ugu horeeya spelling and grammar check ayaa ugu horeeya marka wuxuu check gareynaya spelling and grammar ka waxaan qoray halkan this is just a demo text ayaan qoray and then hadaan extension iska tago intaan highlight gareeyo aniga tooliska tago and then spelling and grammar check aan click siiyo wuxuu ku leeyahay dhinacan your document looks good kaba soo qaad halkan t labaad ku daray and then space baan baxay otomaatiga sidoo kale soo samaysaa way adag tahayba oo spelling an error isaga markasta isa saxayo kelmadda saxda ku haga dhigaya ama suggestion ku sameeynaa imiga text ka tii kala ku daray and then markan space baxay isaga ayaa iska saaray dal first text and then hadda kusoo noqday tii kala ku daray space aan baxo hadda ma saarayo wuxuu fahmayna in ugu tala galay text baan qoray and then tii kala ku daray then iska ma saarayo grammatically ama spelling ahaan kelmadaas markaa waa qalad hadaan wada highlight gareyno document keenan and then format ka tagno waxaan sameyn karaa spelling and grammar check baan click siin karnaa and then waxaan qornay kelmadda text caadi isaga qor ignore baan oran karnaa ama waxaan oran karnaa accept oo u bedeli karaa imka ignore baan idhi hadaan ku noqdo mar labaad oo tools ka tago waxaan sameyn karaa show spelling suggestions oo hay tuso wixii spelling error ee aan meeshan ka sameeyay tusaale ahaan this is my new work ayaan dhig laba keeban ka dhigay markaan space ka baxay isaga saxay laakiin hadan ku soo celiyo and then aan imika waxa aragtay inuu la yar casuus mariyo link hayra casuuxaan noo qabanaya show spelling suggestion kan hadan mouse ka dul geeyo wax ku wadanaya isaga ayaa ku saxay suggestion buu siinaya hadan click siiyo qaabkii saxda buu iga dhigaya okay waxaan sameyn karaa sidoo kale word count oo kelmadaha ayuu noo tirin karaa hadan ka click siino wuxuu noo tirinayaa inta kelmadoodan haysano tusaya inta page aan haysano inta character aan haysano dhammaan waxaasoo dhan bayna tusaya xuruufta oo aynu ku jirin spaces ku bayna tusaya iyo xuruufta macal spaces ku jiraan waxaan kana display word count while typing waxaa tustaa word count ka ama kelmadaha kan tiranaya anigoo typing ka sameynaya hadaan tactic ta saaro oo ka yiraahdo halkan hoos iga soo saaraya four words baad haysataa waxaad haysataa one page 17 character xagga aad arkaysaa markaa hadaan halkan kordhiyo on raho this is my new book and it is about spanish and then waxa aragta 7 words buan haysana imiga marka kaasina qaabkaas ayuu shaqeeyaa word count ko waa iska simple waxyaabaha aan review suggested edits isaga horena aan soo aragnay baa play 10 kii google docs markaan dhiganay waa hadii edits kan waxyaabo suggestion laga soo sameeyo qof intu highlight gareeyo oo kuuri waxaan ku darayaa maybe suggestion ku soo daray oo kan halkan oo kale ayaan doortay and then suggestion baan dhigay and then qofkii wuxuu markaa dambe arkayaa suggestion kii uu arkayaa imikii inuu edit kan tagna kaas in ka muhiim noo maaha waxaan samayn karnaa waxaan isbarbar dhigi karnaa document kan iyo mid kale on comparison ku samayn karnaa waxaan samayn karnaa sidoo kale citation ma samayn karnaa waxaan samayn karnaa document kan mid kale ku xiri karnaa waxaan isticmaali karnaa dictionary ga oo hadda inaan halkan kala tusaalahan kelmadan ku qorno perception oo kala nidi maybe kelmadan ma garanayno macnaheegi aan waliba iska saxna qoraalkeeda one highlight gareynana and then two list kan tagana waxaan doorna dictionary and then dhinacaan dictionary kaga tusaaraya atan ability to see hear or become aware of something isaga ayaa ku macnaheeya kelmadii waxa kala samayn karnaa document kan aan haysan oo dhan inu translate garayn karnaa waxaan ku dhigi karnaa mid luqada aan doonayno ah marka tools ka hadaan tagno oo aan dhahno intaan helad gareyno and tools ka tagno and then aan translate document dhahno ama xataa inaan helad gareyn baxta tools ka tagno on translate document dhahno wuxuu ku oranayaa document ka title kiisa magaciisa wala hor title ki wuxuu ku soo qabanayaa document kaaga and then halkan waxaad ka dooranaysaa language ki maybe waxaan doonanaa in qoraalka heer leenoogu bedelo Soomaali and then translate baan dhig wuxuu noo furayaa tab cusub and then waan kan intii oo macnaheegi wada taawatan file cusubna ku sameynayo translated copy of untitled document
Kusmina. This is my new book, and it is about Google Gasub, you have Husabsin, and Israel Kumini. When Hugo Bikerna, Mahanorakana voice time in Bansamikerna, or in a face skin of Pokorno, and Yanogis de Manla Hadal, Mahanakana voice taping can take herna, and then Patakana Husabahama Maikan, Mahansamaker Namakakan Kin Sankarna, or Savin Namaka Lukatan Dorakana Pokorno, maybe Arabic, English, or Bedelikerna. And then we're going to do a click on the screen. Hello everyone, this is just a demo text. Hello everyone, this is just a demo text. We know what when it's just a matter of doing so, if you have a little bit of a command, you can see the new line. Okay, what's the main character? Then we saw new line. As you can see, line is super beloved. On the other hand, full stop. Kusa mina alamadihi. Dhamaantood wixii dhan waa ku sameynaya. And kaasina marka waka. Voice typing kana waad isticmaali kartaa oo iska xidhi kartaa. Waayo marka aad wax si fast inaad qorto doonid voice typing kaas aad isticmaali kartaa. Notification settings kaad furan kartaa oo wax ka bedeli kartaa adoo in haasa ugu muhiimsan tool iska. Waxaan u tagnaa extension iska. Extension iskan waxaad ku soo darsan kartaa ama add on iskan. And wa programo aan markii hore ku leeso aan Google Docs kan oo ku soo darsanayso oo extension isa kuwaasi oo hawl ku qabanaya hawshi markii hore uu kani qabanayay ama uu ku qabsanayay Google Docs ka ama Google Slides ka ama Google Sheets ka ay hawl kale kugu soo darayaan yaani waxa aan markii hore kuwaas ku qaban kareen ay kugu soo kordhinayaan tusaale ahaan imi halkan waxa ugu jira dhowr mid bay ugu jira qaar kale oo ku soo dari karta hadaan tagno halkan add ons kan click siino waxa aan kartaa halkan get add ons aan ka click siino wuxuu ku soo saaraya waxyaabaha available ka ah ee aan ku soo darsan karno document keenan waxa kamid ah lucid chart math type ugu jira kan already installed weeyaan and qaar badan weeyaan aad u badan yihiin aad marka u baahan tahay ee halkan aad ka dooran karasa maybe table of content mid ku sameynaya ku jira isaguna form builder ba ku jira mid aad form up ku dhisi karaso mid aad document la buuxin karaa aad ku samayn karaa ku jira waxa ku jira template gallery dhan ba ku jira oo tan kan click siino kani waa excel ku shaqeynaya laakiin waa wuxuu ku leeyahay browse largely adan halkan hortegno save time by using professionally designed documents and spreadsheets templates okay one install kareenana install boronsa and then continue baan oranana waxaan oranayaa marka dooro email kaad isticmaalaysay waa kan oo ogolow buu oranayaa and then allow baan oranana and then saas inoo ku daray dan dan idahno oo iska soo xidno oo halkan extension iska tagno hadaan kan eegno waxa weeyaan what template gallery dan browse template scan click siino waxay noo soo saari template-yo badan ama waxay noo raanta account samaysay inoo dhan horum aan tijaabin imkan horti aan wada tijaabinna waa kan template-yo noo soo saaray waa CV iyo waraaqo waxay noo soo saaray businesses invoices financial accounting attendance waxyaabo badan bay noo soo saaray maybe waxaan ka dooranna waxaan ka dooranna waxa soo qaad invoices kan and then waxaan ka dooranay waxa soo qaad mid kamid templates kan kan oo client dooranay kani waa excel buu baahan yahay waxaan ku noqonaynaa mar labaad baan soo furanaa waxaan dooranaa browse templates waxaan ka dooranaynaa marka ay wax invoices wax xisaabaad iyo wax excel buu ku shaqeynaya waxaan ka dooranaa letters and then cv inoo soo saaraya maybe kan oo client click siinay and then copy to google drive dooranaysa Google Drive kaga ayuu markaa ku dhaxkeenaya. Google Drive ayuu ku dhaxkeenaya open file bad markaa oranaysa, markaa open file tiraahdo waa kan Windows of, waa kan Windows of. Dad Google Sheets ka tagto imi kamid baan ku soo darsanay plugin ama extension hagaana weyn ugu jira. Waxaan sameyn karnaa blank document ama blank spreadsheet and then extension is kan tagi karnaa. Waxaan tagi karnaa markaa kan yani extension is ka eegana add on baan oranaynaa ku soo darbaan oranaynaa
way ugu soo dari waayay badanka wada shaqeeyaan hadii mid lagu soo dari karana waa inu kusoo daro waxaan ka dooranaynaa kii iminka aan soo sameynanay ee ahaa ID horo markayo aan search karayno template and then waxa uu noo soo saari doonaa waa kan click baan siinay IP install wanted continue waxaan ku dooranaa marka account keenii Google account key alle baan oranaa isagana si noogu shubo inta markaas samayno waxaan heli karnaa waa uu nagu daray haddaan imika tagno oon soo chekareyno extension iska waxay nagu soo kordhay template gallery haddaan browse templateskan dhahno oo dhex jibaax templateska haysata ah waxaynu heli karnaa dhammaan templateskii nagu jiray waxaanu ka dooranaa tusaale ahaan payroll kaas oo kale maybe kanan ka dooranayba waxaan koobi google drive soo koobi kugu sameeyo kugu dhex dhigo fileka ama documentka and then open file baan nidhi markaan open file nidhahno waa kan halkan noo keenay marka waa kan si way noo diyaariyey oo inoo dhammaystiray raqaabkaasina waxaa loo isticmaalaa extensionska marka extensionsku internal maaha way badan yihiin haddaan ku noqono marka tusaale ahaan documentkeenii waxaynu samayn karnaa extensions badan baynu samayn karnaa oo kale waan helanaa waxay nagu jiray extension math table la yidhaahdo oo aad ku qori karto maybe formulooyinka oo kale haddaan kan soo furno horta waxaad kasoo darsan kartaa add-onskan haddaan idhahno get add-ons waxaad odhan kartaa saan imika ugu soo darano kale waa kan marka kanaad gelaysaa markaad ku install garaysato ka haddaan soo furno imika math type oon idhahno chemistry formula iyo maths formula waad ku samayn kartaa maybe waxaan ka dooranaa kan sare oo maths diya and then dhinacan ayuu wuxuu kaga soo saari doonaa marka midigta meelaad ka sii furi karto wuxuu kordhinaya marka horeysa register garee marka already anigu waan soo sameeyay registration dhib ma laha open math type baan odhanaynaa open math type marka imika idhaahno wuxuu inoo soo furayaa marka meel aan formula ku samayn karno oo aan isticmaali karno formulooyinkii kala duwanaa haddaynu samayno formula tusaale ahaan waxaanu samayn karnaa marka formula kastoon doonano any formula maybe quadratic formula baanu samayn karnaa waxaan odhan karnaa aga sql and then waxaan odhan karnaa xagga sare waxaan dooran karnaa kaas oo kala defined byga and then waxaan odhan karnaa minus b plus or minus ayaan hasi dooran karnaa halkan waxaan odhan karnaa marka radicalkan and then b square b baan dooranaynaa square oo kala dooranaynaa and then square kii ka waxaan odhanaynaa minus tusaale ahaan 4ac xaggan hoostana waxa weeyaan waa 2a oo kale formuladii quadratic formulada and then ama jidka saabley insert baan nidhi marka insert nidhaahno font kaad bedeli kartaa font size kaad bedeli kartaa wax dhan waa bedeli kartaa waa kan noogu soo daray waan weynin karnaa and then waa ka formulaynu sidaa ugu soo darnay formulaynu sidaa ugu soo darnay waxaynu samayn karnaa math formula kale aynu ku samayni maybe waxaan doonaynaa formula kale samayno tan waan isaga bixi karnaa and then waxaanu samaynaa tusaale ahaan formuladan oo kale doonaynaa samayno formuladan inuu kun soo kobiyey formuladan oo kale ayaan doonaynaa samayno taas sare oo kale si aan taas sare kale u samayno halkan iska tagnaa waxaan odhanaynaa open math type and then waxaan odhan karnaa wuxuu noo soo furayaa maths ka animation maths ku qori karnay ama formuladan ku samaynanay marka koobaad waxaan ku samaysanaynaa waxaan dooranaynaa mid ku haboon qaabkan oo kale waxaan odhan karnaa kana printay karnaa and then waxaan ku dooran karnaa maybe kan oo kale ama kan waanu saxna waxaan hore iskama saxno intan hore inoogu jirta waxaanu dooranaynaa kan and then xaggan hoose oo xaggaa sare waxaan dhiganaynaa limit xaggan hoosena waxaan dhiganaynaa eggs and then equal shaasi aan u baahanahay falaadha tanaan tiganaa arowga and then waa kan and then calaamada infinity oo kale ayaan doonaynaa waa tan waxaan samaynaynaa maybe defined byga waxaan samaynaynaa marka xaggan ayaan tiganaa and then waa kan waxaanu samaynaynaa by way inoogu jirtaa antana halkan maqaybtan I think waxay ku jirtaa maqaybtan koobaad and then qaws x waxa kale inu samayn karnaa xaggan loo qaybiyadna waxaan samayn karnaa x defined by waxaan odhan karnaa
I guess deferred by my deferred by ln and then cos when credit karna x equal 1 okale and then insert finally insert ma kaada hado no sme formula dhamaystiran waatan dan weeneyo formula da hada ku samaystay waa formulada sare weeyaan wataa tan oo kala samayn karta tan oo kala samayn karta any formula ay ku samayn karta waa extension aan markii kugu jirin aad ku soo darsatay okay marka extension isku way badan yihiin qaar badan baa ku jira adiga ayaa kala soo bixi doona ka kuwanfacaya waxaan u tagaynaa extension iska waan ka gudbanaa help kan u tagaynaa help igana waxa ugu horeeya halka koobaad waxaad ka search garayn kartaa menus ka ama buttonada u baahan tahay tusaale ahaan bool oo kala u baahanahay and then waxaan kan ku soo saaray qoraal baad qortay hello everyone oo kan qoray and then waxaan doonaa qoraalkan aan title ka dhigno waxaan tagaynaa help halkan ayaan ku dooranaynaa waxaan doonaynaa saan uga dhigi lahayn maybe bool oo kale bool baan iska qorayna click baan siinaa bool binoo noqday and then help baan ku noqon karnaa waxaad help ku soo saari kartaa alt iyo slash aad taabato waa ku soo baxaya markuu alt iyo slash aad taabato ku soo baxaya then waxaan oran karnaa maybe waxaan oran karnaa times new roman oo kale and then farti waa bedeli karnaa zero fudud baad menu use koodhan halkan uga search karayn karasaa menu koodhan halkan ka search karayn karasaa oran kartaa okay marka isaguna waa tool muhiima oo help ka inoogu jira training baa inoogu jira oo kasii baran karto waxyaabaha aad u baahan tahay qaybaha kale muhiima sii aha laakiin keyboard shortcuts kan ayaguna muhiima keyboard shortcuts kan dad soo furto waxaad halkan ka helaysaa dhammaan shortcuts kaad ku isticmaali karaso amaad ku isticmaali lahayd google docs ka tusaale ahaan control iyo view bool baa loo isticmaalaa control iyo italic baa loo isticmaalaa hadii waxaan dhanka soo saarasaa help and then keyboard shortcuts ama control iyo slash then halka xataa waad ka search karin kartaa keyboard shortcut kaad u baahan tahay waxaan kartaa control ama control barbari kartaa control and then wixii control la socoto dhanka ku soo saaraya wixii control la socoto dhanka ku soo saaraya ay marka kaasina waa muhiim keyboard shortcuts kaasi waa muhiim iyaguna menus ka and commands ka dhammaan wixii oo dhan halkan ku jiraan raasidaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa google docs ka slides ka sheets ka ashara badan marka soo diyaarinay oo ku jira webs youtube ka and I hope in internet ka faa'iido doonto oo adiga extension iskan isticmaali doonto sidoo kale isticmaali doonto tool iskan iyo help kaba kuma asan tahay daawashadaada Thank you.